مدحوينه جمهوريه الصومالي لان مدن احمد محمد محمود سيلانيو ومالمي ودن بي كسوغنا مغالده بربريه حرونتو غوبلكا ساحل ايا ساكاروريدي هوره وحو كورمير كوتغي هاما كيد كشيدالك اي بربرا هلكاسي او كدغخ دغاي دسمجيد لامي عصبو اهير غلينيان مامولكا هاما كيد كشيدالك اي بربرا وحنا مدحوينو هلكاسي وربخين كوبن كغا دغايستاي ماريا هاما كيد كشيدالك اي بربرا شخص ليبان سعيد علي oo uga warbixiyay dayactiray ku sameeyeen qayb ka mid ah maakeedka shidaalka ee Berbera ee waxa kala madaxweyna ka mid ah haamahan oo muddo aan la dayactirin waxay maqeyno socda shan haamood oo aan ku bixinay kontaraag ah 2460 dollar oo shaqaalaha ay u saaray madaxweynaha shaqadina waa taa madaxweynaha noo socda waxa iyadana ka mid ah wadadii oo iyadana aan lacagteedina hayno oo 416 dollar lagu dhameystirayo oo diyaar ah shaqadina aan siinay aadona dhagdhigay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaniyo oo hadal kooban ka jeediyay halkaasi ayaa uga mahadnaqay maamulka amaakeedka shidaalka ee Berbera hawsha ay qaranka u hayaan ilaahayna uga bariyay hawlaha culus ee ay u hayaan qaranka in alle la garab galo sidoo kale waxa uu madaxweynuhu kormeer ku tagay isla markaana uu soo indhayndhayay xarunta ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland ee gobolka Saaxil waxana uu madaxweynuhu xadhigga uga jaray ciidanka doonyo cusub oo ah nooca dheereeya kuwaasi ay xukuumaddu u iibisay ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliland isagoona salaa sharaf ka qaatay cutubyo ka mid ah ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland ee gobolka Saaxil waxaan halkaasii warbixin ka siiyay doonyahan iyo ahamiyadda ay u leeyihiin ciidanka taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland doonyahaasi markaa dhaqaaqo soo noqon ayaan ku tusaynaa waa doonyo dheereeya waa kuwa meel walba gaari kara kii iisoonkeenay gaari karaan territorial zoninkeenu way ka adag yihiin hore umaynaan haysan waxqabadka dowladda ee cusub ay ka mid yihiin maantun baynu ciidan badeednahay maantun baynu ciidan badeedna albaan kugu mahadnaqaynaa kormeerkaasi kadib madaxweynaha iyo waftigiisu waxay u kicitimeen dhinaca caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa iyagoona soo dhaweyn ballaadhan kala kulmay dadweynaha ku dhaqan deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera kuwaas oo luxaya calanka astaanta u ah qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana ku dhawaaqay halkudhigii ay ku soo dhaweynayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland خالد حسن نور تلفيشة كمدح بناني بولشة تيفي مقالة بربراء